Komishanka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda ku loo lagu qabtay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka, gaar ahaan madaxda iyo guddida howlgelinta ee xisbiyada iyo urursiyaasadeedka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulankan hore loogu ballansanaa in lagu qabto kadib markii la soo dhameeyay howlgalkii tijaabay nidaamka hubinta codbixiyayaasha ay ka fuliyeen 4 gobood oo kala ah Boorame, Ceelxumo, Oodweyne iyo Bacaayi Jaamacadda Hargeysa. Kulankaas oo aad loogu lafaguray guud ahaan howlaha iyo diyaargarowga doorashooyinka, gaar ahaan nidaamka hubinta codbixiyayaasha, waxaana lagu wadaagay xogihii iyo warbixinnii ay ka soo baxay xisaabooyinkii la qabtay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo dhammaan madaxda xisbiyada urursiyaasadeedka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in nidaamka hubinta codbixiyayaasha laga hirgeliyo 6 gobol ee dalka. Doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee 13 Noofeembar 2024, Shamse Bashiir Cabdulaahi, Bulsho TV, Hargeysa.